عبيد وحور قبل أذ ما رش مسألة نري وحنا هذا رش وحور قصدي برضه مرة ما قاعد كام مقل كار قبل هو يدت يا عبيد وش كل عسين ويكر ويكر الانتين وحاركين سين ألف سعتر واحد في ميل كل ولا هاي أضج يا برتو ولا هاي داهر على سوى يا كهلا يا رنت فهم في عني ومركزي طبعا هو يده أي تبغو سو رجال عيسى شو شو الميديا سبب لحريرته إن دوانا مقال صدوب طي هو يده رشيق برداسي يده شيك طي إن إنسان أهل يا خربطون الله ينفهم في عني سدوا كلنا هاي مركزي طبعا شوكت نيروبي لكن أي لنا وشاي ده صحابتي ده وحول بيوبا هم تهينا أصحاب تاسي كهش داير على سوى يا لويدي سؤال أصاب طو سنوع وينين قبرداسي وطبعا نهرير أهان أي سحقان waxaa uu sheegay in isagu uu caawiyay deenna uu soo xiray shakhsigii dhibaatada gabadhaasi loo geystay ka dambeeyay xabsiga uu dhigay hayeeshe xabsiga uu ka sii daayay aabaha gabadhaasi dhalay oo markaasi soo wacay daahir cala soo deenna ku yiri gabadha maadiga dhalay misaaniga dhalay taasi oo sababtay in markaasi mas'uuliyadii gabadhaasi lagu wareejiyo aabaha dhalay aabihiina uu ku dhiiraday sii daynta shakhsigii dhibaateeyay faham fiican hooyada gabadhaan dhashay ayaa waxay dambanaysay cadaalad oo ina lahayd waxaan cadaaladaasi ka sugayaa madaxda ugu sareysa dalka ee markaasii ah madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka xamse cabdi bare hasaa ahaatee arrintii dhinac kale ayay isku bedeshay kadib markii daahir cala soo uu sheegay in kiiska gabadhani uu ka degi laayahay hooyada iyo aabaha dhalay sabab la xiriirta inuu sheegay inay dadka iskugu necab yihiin iyaga taasina ay keeni kartaa in fartii uu qaado qofkanba qofka kale ku xumeeyo isleeyahay halkaasina ay ka saari kartaa cadaaladii gabadhani loo raadin lahaa waxaa gabadhani laga soo duubay muuqaal iyadoo markaasi miir ahaan aanan joogin taasi oo inta badan dadku ay isku raaceen in gabadhani la xoogay oo arrintu aysan ahayn arrin markaasi iyadu ay raali ka tahay gabadhan ayaana waxay sheegtay in wiilka dhibaatadaasi u geystay aynan iyada iyo isagu wax xiriira ka dhexin laakiin ay ahaayeen dad asxaaba markii uu dhintay alla naxariistiisa janaha ka waraabiye taliyihii guud ee qaybta booliiska gobolka banaadir farxaan maxamuud aadan farxaan qaroole ayaa gabadhani waxay muuqaal soo dhigtay barteeda tiktoka iyadoo markaasi oynayso xilligaasi ayaa waxaa la sheegay in gabadhani ay sheegtay in wiilkaasi uu uga aamusnaa sidoo kalena uu ixtiraamayay sabab la xiriirta in farxaan maxamuud aadan farxaan qaroole uu markaasi arrintani dhexgalay deenna wiilkaasi uu amar dul dhigay laakiin markii ay bambog la qaraxday markaasi kulan la qaraxday aagga basro ee gobolka shabeellaha dhexe farxaan maxamuud aadan farxaan qaroole taliyihii guud ee qaybta booliiska gobolka banaadir ayaa waxaa markaasi ay sheegtay in farxaan oo meesha ka baxay dirtiis uu ninkani usoo rogaal celiyey deenna uu ugu hanjabayo in markaasi muuqaalo kale uu banaanka ka keeni karo haddii ay markaasi dabcan ah iswaasho ama ay hadal xun iyo waxyaaba caynka iyo waxa laala wixii uu ka doonayo ay uusan u sameynin hooyada gabadhan dhashay ayaa waxay sheegtay in faham fiicanay ay qabto xanuunka neefta taasina ay markaasi xilli walba keeni karto in gabadhani caafimaadkeeda ay waxyeelo soo gaartay inkastoo alla subxaanahu watacaala uu markaasi arrimahaasi gacanta ku hayo ciduu doonana caafimaad taamuusiyo ciddii doonana uu markaasi mashaakilada ku itixaamo waxa ay sheegtay inaysan haynin wax lacag ahoy gabadhani ku daaweysan karto haddii maantay xaalad caafimaad laga soo sheego laakiin saas oo i tahay ay dusha u ridatay wax walba oo nolosheeda sidaasina ahay markaasi ku kafaala qaaday gabadhan iyadoo yar ayaa lagu dayriyay sida hadalkeeda markaasi laga dhadhaminayay waxayna markaasi sheegtay in aabaheed uu yahay 20 jir magaaladaasi ku jiro laakiin aanan ka warqabin gabadhan uu dhalay ee markaasi dhibaatadani soo gaartay sidoo kalena ah qof dhalinyar ah oo markaasi nolosha hami iyo sidoo kale himilooyinka lahayd hooyada ayaa waxay sidoo kale sheegtay in muuqaalka xilligii laga soo baahinayay gabadhani ay isku diyaarinaysay aroos oo ahayd qof markaasi dabcan islahaa mustaqbal iyo reer samayso laakiin arrintaasi ay markaasi meeshii ka baxday sabab la xiriirta in muuqaal fadeexa ah oo gabadhani sharafteeda iyo nolosheeda intuuba lagu markaasi bahdilayo laga keenay waxay markaasi dabcan hooyada intaasi ku dartay in faham fiican aysan ehel iyo akhriba toona lahayn magaalada nairobi oo ah halka ay ku nooshahayna hadda ay markaasi la nooshahay dad asxaabteeda oo markaasi ehel aanan u ahayn laakiin soomaalinimo ay isugu yimaadeen faham fiicani ayaa dhankeeda kasoo hadashay muuqaalka hooyadeeda ay soo duubtay iyadoona sheegtay in qofkaasi ay tahay markaasi hooyadeeda ee adduunka ka fiirsato uguna jeceshahay qof kaloo iyadoo markaasi u bedeli karo uunan jirin waa xaqiiq oo hooyadaa qofku u bedeli kara malahan naxariista hooyada aad ka helaysid daryeelka iyo ka warqabka hooyada aad ka helaysidna
عيد مركاسي كو بدلي كرتا بوس كاسي مالهان او واقف كو سو وداي سغال بلود دي نفول حنون بدن كو مري مركي هاد افكتي مد كدبنا نولش هادي دبعان كفالة قادي او وحوال بو نولش هادو كو سابسن يادا دوش اوريدتي مركي لغا صوتكو ابا ياشو سو ماليو يدو ايغانا كالين موقاتو كله بربارين تينا او مركاسي اح شخصيات كبنان كاكينيو وحوال بو نولالهان انو باهن نهي sida dharkii cuntadii iyo sidoo kale caafimaadkeena iyadoo marar badan tan iyo burburkii dalka ka dhacay 30 sano ka hor aabayaasha Soomaaliyeed lagu dhaliilay inaysan doorkoodii ka soo bixin sidoo kale ay masuuliyadii dusha kaga tuureen hooyosha Soomaaliyeed oo markaas la daala dhacay nolosha ubadkooda in badan oo masuuliyiinta Soomaaliya ka mid ahna xilligan la sheegay in markaas ay yihiin hooyo dad ay soo korisay kaliya masuuliyiintaas waxa ka mid ah Fahad Yasiin Haaji Daahir Agaasimi hore ama rasmi hore hay'adda nabad sugidii sirdoonka qaranka ee Niisa oo markaasii isaga afkiisa ka sheegay inuu yahay hooyo koris wax walba oo noloshiisa ku saabsan ay hooyo soo ka faala qaaday maanta meesha ay taagan uu taagan yahayna ay dabcan hooyo Soomaaliyeed ka dambeysay halkaasii ayaa waxa dadka badankood uga baxday sidoo kale la wada ogaa oo la fiirsanaynba in hooyada Soomaaliyeed ay ahayd qofka maanta ay ka dambeeyay in la helo ubad badan oo Soomaaliyeed oo ah jiilkii la soo kulmay burburka dalka iyo sidoo kale jiilalkii ka dambeeyayba inay maanta wax ku ool yihiin wax barteen sidoo kalena dad wax gal ah oo lagu tashan kara ay yihiin fahma fiican ayaan dib ugu soo noqono waxay markaasii fahma sheegtay ee dabcan ceebteedii ceeb walba gabar walba Soomaaliyeed ay leedahay Allah asture in markaasii hooyadeed ay u tahay wax walba oo nolosheeda waxay tiri waa qofka aan ku nafiso markaa dabcan dhibaato ay ii soo gaarto waa qofka wax walba igaga dhigan adduunkan aan ka fiirsanay haddii aan wayn lahaa iyada nolosheeda waxay noqon lahayd ma aqaanay tiri oo adduunkanba nolol iimaysan ooli lahayn haddii aysan ayada ahaan lahayn marka waxay sheegtay in markaasii hooyadeed wax walba ay sheegtayna ay run tahay oo wax walba ay markaasii afkeeda ka soo baxay ay xaqiiq tahay sidaa darteedna hooyadeed wixii ay markaasii sheegtay aanan lagu dhaliilin oo ay markaasii yihiin wax xaqiiq ah oo wax jira hooyada gabadhani dhashay ayaa dhanka kale waxay sheegtay in har iyo habeen ay iska ooyinayso oo ayba hurdo ka soo dhicin sabab la xiriirta in lambaro kala duwan laga soo wacayo deedna lagu leeyahay buuqaalo gabadhaada ay leedahay ayaan haynaa oo dhaqaale caynkaasi ama intaasi dhan cadad ahaan haddii aad soo diri weysid gabadhaada muuqaalada ay leedahay bannaanka ayaan keeni doonaa waxay tiri aniga wax markaasi aan haysta malahan oo waanba idin sheegay oo ma awoodi karay tiri haddii gabadhayda maantay xaalad caafimaad ay la soo diristo inaan kafaalo qaado iska badaa lacagta dadkaasi dalbanayaan in aan helo eh Daahir Cali Sow ayaa dabcan hadda waxa uu u muuqday inuu faraha kala baxay kiiska gabadhan sabab la xiriirta inuu sheegay in aabaheed uu ku yiri gabadha aniga dhalay ee bannaanka kamar shakhsiyaad kale oo loo xirxiray kiiskan ayuu waxa uu sheegay Daahir in markaasi xabsiga laga soo daayay dhanka kalena hooyada gabadhan dhashay ayaa waxay sheegaysay in shakhsigii dhibaatada gabadheeda u geystay ee ka dambeeyay in hadda xabsiga laga sii daayay oo bannaan joog uu yahay taasi kaga sii daranay waxay markaasi sheegaysayba in hadda dibadda uu bixirabo uu yahay qof laga masaafirinayo dalkii loona wado dal kale oo markaasi dibadeed halkaasina ay ku ilaanayso cadaaladu raadintii gabadheeda in markaasi gabadheedu ay cadaalad hesho si kastaba ha ahaatee arrinta fahma fiican ayaa markay soo ifbaxday ka gadaalo iska degtay laakiin dhawaanahan ayay ahayd marba marka ka dambeysa mid soo fuusha saaxadda social media ama waxyaabaha hadalhaynta badan ee dabcan ay ka dhalato ayay ka mid ahayd aad baad u mahadsantahay.